ismaqal aragti wanaagsan dawadayaal dhagaysayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawantaan qodobadana waxaa ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliya oo si weyn u beeriye war ay faafisay villa Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo mar kale kulan gaar ah la qaatay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya saldhig military oo ay Masar ka sameysanayso Soomaaliland oo ka ceyraysiyay dawladda Itoobiya madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in madaxweynaha Masar uu sharci darro gacmaha kula jiro qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka iminkana u diyaar garooba iyaga tafaasiishooda daawadayaal dhageystayaal aynu ku bilowno Soomaaliya bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa beeniyay war ay xalay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsanaa waxyaabihii ay ka wada hadleen kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo villa Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in bulshada rayidka ay taageereen doorasho qof iyo cod aha oo dalka ka dhacda taasi oo ah waxa madaxweyne Farmaajo uu u adeegsanayo isku daygiisa muddo kororsiga maadaama aan dalka laga qaban karin doorashadaasi qoraalka villa Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri dhankooda ururada bulshada rayidka ayaa la wadaagay madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod aha oo dalka ka dhacda waxa ayna muujiyeen in ay qorshahaas ku garab taagan yihiin gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka si kastaba war saxaafadeed ay soo saareen bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba taasi lagu beeniyay waxaana ku cadeeyeen inaysan madaxweynaha kala hadal waxaanan doorasho ahaa qoraalka ayaa waxa lagu yiri bulshada rayidku waxay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka waxayna la wadaageen aragtidooda taas oo ah in nooca doorashada ku timaado wada ogol isla markaana waddanka laga ilaaliyo qalqal siyaasadeed nasiib darro war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in bulshada rayidku rabto nooc gooni ah oo hal qof iyo hal cod sidoo kale qorshahaas ku garab taagan yihiin gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka bulshada rayidku waxa ay cadeynayaan inaanay taageerin nooc doorasho oo gooni ah isla markaana aanay jirin qorshe si gooni ah ay u taageerayaan ayaa lagu yiri qoraalka bulshada rayidka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan la kulanay runtii aad baan uga mahadcelinay inaad sida dhaqsaha ah u qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen runtii madaxweynaha waxaan u soo jeedinay waayihii la soo joogay waxyaabihii aan arki jirnay xilliyadan oo kaleeto walwalkana galay sidaan diyaar ugu nahay inaan qayb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda madaxdeeda runtii madaxweynaha waxaan weydiinay su-aalo waxaan u soo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaa uu madaxweynaha ka ahaa waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si saraaxad la noola hadlay inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda'an qofkii codkiis dowladda soo jeediso taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto ugu yaraan haddii la gaari waayo gobolka waddanka oo dhan ugu yaraan in la bilaabo si dad badan oo ka faa'iidaysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay in waddadii shalay la qaaday oo qadxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo waxyaabahay nasiib wanaaga ahay uu noo sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin ay tahay xilliga muxuu ahaa xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii sharci boobkii dhacay oo u ku asteysan qofii codkiis marka runtii aad baan runtii ugu faraxnay sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu ku dadaali doono maslaxadda iyo waxa soomaalida rabto taasuna waxyaabaha kale oon ku faraxnay shirku sida uu noqon doono waa bilow annagu araabaan wareejinaynay waana madaxweyneyaashii maamul goboleedyo dhan kala hadalnay qof kastana waxaan kala hadlayna waxa waa in maslaxadda loo soo dhawaado iyo in Soomaaliya horumarka ay ku tallaabsatay horo looga sii socdo oo gadaal looga leexan runtii October 2019kii aniga waxaan khudbad ka jeediyey Security Council-ka khudbadeedu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah
إن ودك كان لقى غفته وأنا واحد آمين سنين وتنكلي لوجو بحكره لبعض هذا دل كان السياسيين إسول اللعبات ما أنت بركو حتى أنت وربحا دنوة ومدة صار معلية دور الشق حر إيه حلالة إيه دريمي كران إني عدكوا ديبتين إسلام مركانا إيه كوكان إيه كران لقيه رجيرك على دل كان يجدو أنا مرنا لو لابد واحد على ودكن إلى حيط مك مكسي تعال هو أنت وحب أنت هاي إن لقى جارو هالشيء سياسيات لما عندك كأي قصص شوف هلا كان وحنا كعدين إن أرن أد سوشيال ميديا وجرتوا أحد إن رد بشر رد كا يلا كنا ما أنت مدحونها أي مدحونها كل عدين وحنا دون إن قف يعد إن لقاله أنا جا ما أنا أرن أنا جا أرثين وحي أحد أن مرني ما مقول ده مدحدو ده رجل زارها يمدحونها لما أنا وحي أحد أرثين وهالكن أون مد أركتقونا موضعنا من الهندد أيوة جانقون السياسة ده سياسة ده واحد جانقون ده كهدي يمد هدي ده على قفي عض لعك هدا إتاجنته أما أي ده الشقي معناه عادوا شقين لهن ده قدومي هالشكتي من معناها أي سن حلو كوكب كرين وحل ليرة وصباحي حد هالكن وحلو جوجنا وأرمن لقى أرمن يدور ده دورشة صومالي لا بكون لاتن لا بكون كل لاتن halkan waxa umada soo keenay oo arag arintaas anagu waxaan madaxweynaha ku niri waxaan taageersanahay inaad heshiisaan oo idin ka rabna labo inaad idin ka tigi dhusan mareeb idinkoon heshiin iyo waxaad ku heshiisaan in aad kula shaqeyno arintu muhiimadu intaas laakiin anagu option gooni ah ama nooc gooni ah oo hadda taageersana male haddana waxay taagantay hal heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed yaan la gelin gaab oo xukuumad la'aana ama xilli kala guur oo dhibaato iyo dood iyo mucaarad iyo qalafsanaan iyo aragti kala duwanaansho inay timaado oo halkaas ay dib Soomaali uga timaado ayuu jireen cuduro dhaqaale xumo iyo xuduro faamni dhamaan intaas marka insha Allah anaga hoosheen oo intaas haddana waxaan u baaqayna in madaxda halkan joogta heshiyeen kan heshiyeen doorashada xilligeedana aysan dhaadif ku dhacdo aad umaad santiin arintan ayaa timaaday kadib markii shalay galinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuuso Mareeb kula kulmay ururada bulshada rayidka kuwaas oo kulamo goori-goori ah la leh madaxda maamul goboleedada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyaga oo kala hadlaya in doorashadu ay noqoto mid la isla ogol yahay isla wararka arrimahaasi iyo shirka Dhuuso Mareeb iyo arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaay رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حسن علي خير يا حالي مركلة وحا ولكل من مضحة مامول قبلات يدا يكوى ذا السوغان مقالة دوسة مرهبة عاصمة دا قلمدو شركة اوها مد حساسية اياها مد او البابدة احرانية هاي وحانا ودما دمان شنط مضحوين مامول قبلات اي دالك سوماليا كجرا سيدة بوتلا جبلان كونفرق البيت هرشبالة ايا قلمدو او مرتلو يهي wararka ayaa sheegaya in shirkaasi uu qayb ka ahaa kulamada hordhac u ahaa shirka guud ee madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuuso Mareeb ee xarunta maamulka Galmudug kulamadan oo shalay soo bilowday ayaa waxaa diirada lagu saarayaa sidii la isugu fahmi lahaa ajendayaasha lagu falanqeynayo shirkaasi maadaama ay wali jirto kala aragti duwanaansho u dhaxaysa madaxda dawladda dhexe iyo maamulada dalka shirka amniga qaranka Dhuuso Mareeb oo ah mid aad isha loogu hayo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda dalka gaar ahaan marxaladda uu ku jiro dalku ee kala guurka si kastaba ha ahaatee shalay ayaa ahayd markii ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubaland oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha ay dawladda federaalka ay ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020 iyo 2021 dawladda Masar ayaa tixgelinaysa in ay saldhig military ka sameysato Soomaaliland tani waxa ay maanaysaa sanad kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushka uu raadinayo in uu saldhig ka sameysto dalkan dhaca geeska Afrika iyadoo Mareykankuna uu qabo aragti ah in saldhiggiisa uu u wareejiyo Soomaaliland maadaama Djibouti uu degan yahay Shiinaha oo loolan adag uu kala dhaxeeyo irga ka socotay Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo u soo jeediyay in ay saldhig ka sameystaan gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya gobolka Geeska Afrika waxaa ku soo badanayay militariga shisheeye ee la geynayo tan iyo sanadkii 2010 gaar ahaan 10kii sano ee u dambeeyay
qaybta aadka loo arki karo ee joogitaanka militariga waa saldhigyada ku teesan badda cas iyo waliba geeska Afrika. Shiinaha, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa saldhigyo ka sameystay Djibouti. Sida uu sheegay qoraaga Neil Melvin, joogitaanka military ee geeska Afrika, Masar wali kama sameysan saldhig military geeska Afrika, laakiin awooddeedu waxay ku wanaagsan tahay in ay ku ilaaliso kanaalka Suez. Melvin ayaa qoray, sanadihii dambe Masar waxay kordhinaysay kharashgareynteeda militariga si awoodda military loogu ballaariyo gobolka geeska Afrika. Bishii Janaayo ee sanadkii 2017-kii Masar ayaa xarun dhexe oo taliska ciidanka badda uga furtay magaalada Safaga oo ku taala xeebta badda cas, kuwaas oo ka shaqeyn doona badda cas iyo waliba Baabul Mandab oo ay ka leedahay dana istaraatiiji ah. Saldhigga ciidanka badda Koonfureed waxaa dhowaan lagu qalabeeyay maraakiibta dagaalka casriga oo ay ku jiraan kuwa ka qaybgali kara dagaalka badda iyo dhulka. Warbixintu waxa ay sheegaysaa maadaama ay ka mid tahay xulufada Sacuudiga, Masar waxa ay taageeraysaa dhaqdhaqaaqa militariga ka socda dalka Yemen. Taasi waxaa ku lug leh maraakiibta la geeyay Baabul Mandab oo qayb ka ahaa go'doominta dekedaha Yemen si looga hortago doomaha Iran. Saldhig military oo ay ka hesho Somaliland kaliya dan uma ahan Masar, laakiin sidoo kale waxa ay fursad u yahay Somaliland in ay ku riixdo awooddan u qoyiga Afrika in ay caalamka uga raadiso aqoonsi. Aqoonsi ay Somaliland ka hesho Masar waxa uu albaabka u furaya jaamacadda Carabta oo ay xiriir wanaagsan la samaysato Somaliland oo dimuqraadiyadeeda iyo waliba nabaddeeduba ay gobolka ka muuqdaan. Intii uu kulanku socday Masar iyo Somaliland waxay isku raaceen inay xafiisyo kala matalaadoodu sarreyso ay ka kala furtaan Hargeysa iyo Qaahira. Dowladda Ethiopia kuma farxin qorshaha ay Masar saldhig uga samaysanayso Somaliland sababtoo ah Masar iyo Ethiopia waxa ay ku muransan yihiin biyaxireenka Nayl. Waxaa la rumaysan yahay in is-xufaysiga cusub ee dhexmari doona Masar iyo Somaliland uu yahay mid ay Masar uga aarsanayso Soomaaliya oo kala safatay Ethiopia. Inta badan dalalka jaamacadda Carabta waxa ay la safteen Masar, Ethiopiana waxa ay taageero ka heshay Soomaaliya. Ethiopia waxa ay xaqiijisay in ay horay ugu dhaqaaqday buuxinta biyaxireenka iyadoo aan heshiis la gaarin Masar. Masar waxa ay horay uga digtay in buuxinta biyaxireenka Nayl iyo waliba ka shaqeyntiisa iyadoo aan heshiis la gaarin, taasi oo ay sheegtay in ay xiisadda uga sii dari doonto. Qodobka ugu dambeeya warkana, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay Masar iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba taageeraya xoogga ku sugan bariga Liibiya. Waxay arrintani ka dambeysay markii madaxweynaha Masar Cabdi Fataax al-Sisi uu isbuucan la kulmay hoggaamiyaasha qabaa'ilada bariga Liibiya oo ka dalbaday Qaahira inay soo faragelisa dagaalka. Turkiga ayaa gargaar military ku caawiyay dowladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya, halka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushkana ay taabacsan yihiin maamul kale oo saldhigoodu yahay bariga Liibiya oo uu horkacayo General Haftar. Tallaabooyinka ay Masar qaadayso, gaar ahaan in ay la safatay dagaal ooga Xaftar, waxay astaan u tahay in Masar ay ku lug leedahay arrimo bilaa sharci ah, ayuu yiri Erdogan. Al-Sisi ayaa bishii la soo dhaafay ku hanjabay inay suuragal tahay in ciidamada Masar ay gudaha u galaan Liibiya haddii dowladda Tripoli ee taageerada ka hesha Turkiga ay mar kale weerar ku soo qaadaan jiida dagaalka ee dhinaca sirti Jufra, oo loo arko in ay tahay marinka goobaha laga soo saaro saliidda ee ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Xaftar. Liibiya waxaa halakeeyey colaadda daba dheeraatay tan iyo sanadkii 2011-kii markaasi uu hoggaamiyihii muddada dheer ka talinayay dalkaasi Macamar al-Qadaafi xukunka looga tuuray howlgal ay ku lug lahayd gaashaanbuurta NATO. Milishiyaadka Jeneraal Xaftar ayaa isku dayaya in ay la wareegaan gacan ku haynta caasimada Tripoli. Madaxweyne Erdogan waxa kale oo uu sheegay in ujeedada Turkiga aysan ahayn dagaal, balse ay tahay in la taageero ama taageero loo muujiyo dowladda sharciga ku dhisan iyo waliba sidii looga hortagi lahaa musiibo bini'aadanimo oo ka dhalata dagaalada dalkaasi. Wuxuuna Erdogan sheegay in Turkiga iyo Liibiya ay dib u bilaabayaan sahaminta iyo waliba soo saaridda saliidda bariga badweynta Mediterranean-ka. Madaxweyne Erdogan wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan saliidda ay sida sharci darrada ahaa uga iibsadaan Khalifa Xaftar. Turkiga iyo dowladda caalamka laga aqoonsan yahay ee Liibiya waxa ay bishii Noveembar ee sanadkii hore saxiixeen iskaashi heshiis oo ku saabsan dhinaca badda
heshiiskaasi oo Turkiga awood u siinaya in badda Mediterranean-ka ay ka sahamiso ayna soo saarto saliid hase ahaatee waxa heshiiskaasi diiday dalka Greega iyo wadamo kale wixii heshiiskaasi ka dambeeyayna Turkiga wuxuu ciidamo iyo waliba saanada military u diray Tripoli si ay dawladda Libya uga caawiyaan in xoogga Haftar ay ka saaraan qaybihii uu ka joogay ama ay ka joogeen magaalada Tripoli tan iyo sanadkii 2015kii dalka Libya wuxuu u qaybsanaa laba dawladood oo bari iyo galbeed ah Haftar ayaa fariisimo ka dhigtay bariga dalka halka dawladda Libya ka arimisana ay gacanta ku hayso galbeedka dalkaasi intaas ida wadaal dhageysiyaal waxaan oo ka dhan warkii oo aad kala socoteen jigjiga cable si aad mar walba u heshaan xogihii wararkii iyo macluumaadka ugu dambeeyay ee daafaha caalamka iyo Soomaalida ku taxna oo jigjiga cable